wararkii laga helayay inta u dhexaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya shil baabuur oo halkaasi ka dhacay inay ku geeriyootay Allaah u naxariistay Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada. Shilkan baabuur ayaa la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo magaalada Garissa kadib markii la sheegay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada wax ku duuba aaladda TikTok in ay ka soo baxeen magaalada Garissa isla markaana ay ku sii jeedeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada sida aadka looga yaqaano baraha bulshada gaar ahaan TikTok ayaa waxaa la sheegay in shilkaasi baabuur ee halkaasi ka dhacay ay ku geeriyootay. Qaar ka mid ah dhalinyarada ay isla shaqeynayeen Hodan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen dhalinyaradii la socotay ay u sheegeen in Hodan ay geeriyootay. Waxaa kaloo ay sheegeen in gabar kale oo ka mid a gabdhihii la socday halkaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray islamarkaana loola cararay isbitaalka ku yaala magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hodan dadka la soo shaqeeya ayaa waxa ay sheegeen in ay ahayd gabar si weyn dadka ugu dhex jirtay furfuran, dabeecad wanaagsan leh, islamarkaana aan wax dhibaato ah aysan ku qabin dhalinyarada isla shaqeynayaan iyo dadka kale ee bulshada ah oo laga ammaan helo. Waxa ay ahayd Hodan gabar si weyn ay dad badan ugu xirnaayeen islamarkaana madadaali jirtay dhalinyaro badan, kuwaasi oo aaladda TikTok ay ku wada socdeen.